الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلنا هبون دا وديال ملك السوتشوكتان كنا سودا وادا عدد كم برنامج كين يحققال أرمها بلشدا أو أنكو سوقا دانو موضوعي دا كلا دوان خسيا بلشدا هذا با عدد كبرنامج كينني أيا نكو سوقا دانينا هاولها بلاران لوغو جرو كهورتقا عدركا كوفيد ساقال يوتوبان أو أي ودو وزارة دا عافماتكو عدد كبرنامج كينني وحا إنو مرتي هادي آن غرب كيغا ميديك كغا بلابو و دكتور علي يوسف حسين و حارونتا عفماتكا إبراهيم بلالا إسلام راهان تانا إن كهول غلا إن واحدة تلالكا دكتوركا مناتيركا سيدوكالي وحا بربر فديا و الشيخ ضيب زياد إبراهيم و كميد علمدا دلكينا بربر كيغا كالي وحا فردده ومرغو زينب ياسين جامع وكمد هو يوينكا هرچوغ ياشا اما ان هرمود كو ان بلشده كالنا مد اغو ديادة عفماتكا اي وزاردة عفماتكا لشاقيا وحانا اي كسعوتا دقمدا بلعوز ان ادبان اوغو مهد علنيا سيدا اي وقتي قوغا انو لقيف صنيان ايوه علمي قوغبا مرتشرفتين عاوة وحانا برنامج كينيني ويهي وعي قلينتا كسابسان سيدي مروالبا بلشدو اي اوغا قاشاميني لهايد حانو كاسي اللوغا ديگيو هادبا ان دكتيركا ايان سؤاشا هوريساسين دكتير علي يوسف حسين او سيقود نو معنى يا دكتير ان وحا اميكا دونيدو اهد ولا عمر كلا اوغا قبتا نوع قدن بيه او انو عيشانات ان ولو نغي نسو قارين adana kulli wa koortagi wax la wado marka in hadaan macna guud naga siiso in noocaan u dambeeyay ee omicron ga iyo in waxa uu kaga duwan yahay noocyadii ka horeeyay ee covid ka omicron horta iyo faafiyo qadada hore ee covid 19 waxa sababiyan marka omicron wuxuu ka bilaabmay bishii sagaalad ee November 2020 wuxuu ka bilaabmay wadankan Afrikadan uu ka bilaabay ee Afrika Subsaharan uu ka bilaabay kolka wuxuu kaga duwan yahay kii hore waxaanu maragtay si degdeg ah oo bulshada u gaaraya oo la dareemi karin oo kolka waxaan la kaga duwanayaa kuwa kale xumad wuxuu siyaad u leeyahay oo xooga iyo qofkii oo maaragtay dee xumiisii uu garac weyn leeyahay uu jajab leeyahay uuna dee awooddii uu maaragtay ka yaraanaysa oo sii horuba ahayn iyo maaragtay tawaqaad yar yar uu leeyahay intaa uu kaga duwanayaa xumadda weyn una si degdeg ah la filay iyo saameynaya bulshada si oo dhanba intaa buu kaga duwan yahay waxaan ku bilaabay aniga ku sheegay Afrika de Sud ku ka bilaabay kolkii dambana wuxuu tagay meesha wadanka Ingiriiska halkaa buu kolka intaan hadaan ku yartaa taabta wadankaasi Afrika imka intuu gaarsiisan yahay laga helay waa 107,000 yaalkeer laga helay inta laga helay laga sheegay Ingiriiskana sagana wuxuu laga helay 45,000 iyo 48,000 oo qof iyo taabta inta laga helay waxa xanuunkani uu la sawaabiyaa kii hore covid 19 ka oo keer duwan yahay wuxuu ka yahay iyo duwan oo si degdeg ah oo lama filaan ah uu gaarayaa bulshada way tahay ana dadka doktor waxaan ognahay mar walba wasaaradda caafimaadku in ay dadaal ugu jirto sidii xanuunkaasi looga hortagi lahaa waxaa jiray tallaalkii oo isagu ah xalka kaliya ee lagu hortagayo iyadoo weli dawadiisa xanuunkaasi aan la sheegin oo weli ay soo bixin marka hawlaha tallaalkaasi oo ka mid tahay dhakhtarada sida weyn ugu jira halkay ni marayaan hay baaqay alxamdulillaah waxaan bilaawnay tagalalkan wasaaradeena caafimaadka
يا دولدا درزان اسماعيل وهيجن جليي بشي صدحات لبدا كون يوكوبيا لواتكيجي يعني هيجن كلي اون سكولا تكني وحي تفتر اردن حاجة من التير حاجة بوليس حاجة او ديك انكو انكو بدن هاي وسرد عفماتك اون بلوني تقلالك وانا كجيرو oon kol koora ku bilownay sidad yar baa jira oo kol koora ku bilownay meeshan ama guriga ummada halkan maxay day garoonkan xasan guuleed iyo inta warta labadaba lagu bilaabay iyo xagan kale militeerko iyo maxay day laanta laga bilaabay inta ay kool laga bilaabay yaan haddana ku darnay ikii mobil laba ikii baa ka jiray oo ku bilaabay taqtarada yare caafimaadka yaan ku bilaabay santarada Djibouti oo dhanba intaan ana ku jiro wadayay oo la mareeyay daktar kastiba ekibkeygan kaadanayay waan wadayay si la yarka deenacminaan maaragta doktoray la socdaan oo ayna aaminaan oo anakuna hormeedki u nahay dadan mas-uuliyiinta daktaradii aanahay ee kalkaaliye oo dhanba iyo aan ku galay ekibkii kolka wallaahi dadku si fiican uma baraarujinay kolkaan gelinay tagalaalka bishii saddexaad labada kun iyo kow iyo labaatanka haddana waan isku dhibaynay iyakana dadkan si fiicanna uma baraarujisnay si fiicanna uma haysan wax maaragtay maaragtay wanaag iyo dee wax baraarujo fiicanna ma haysan haddana anakiibaa dee horkacayno oonu macnaynaynay insaan macnaynaynay dee haddana wayna yeelayna anagoo daktaradii oo dee waaweynoo dhex socda kay arkeen wayna yeelayeen kolka waan wala maraynay dee waa in badanna waan ka taglaalay inta badanka daktarada oo dhan waa soo la maray santarka alxamdulilah indayna diidawo jirtay inna waan ka taglaalay kolka intaa soo la maray yaan haddana ku bilownay armigo xaggan damir joog aniga dwaal kale qeybiyeyn kala horta loo diray hayjida intaan ku jiray waxa lagna anuga ku jiray damir joog askarta damir jooga iyo lawya caday intaaban haddana laba ciishii saddex ciishii ku laalaamanay aniga ekip kashan ekip baanahay oo nanu dee ku dhex jiro iyo saddex doktor oo kale wadnay hawshii wallaahi dee ekipkaasi si fiican bay horta armigu nanu habeeyeen si fiican oo inoo soo dhaweeyeen inta in badan meelaha 800 900 kun intaa oo dhan ka taglaanay saan isku soo la marnay ugu dambeystiina waxaan soo galay sisa uga oo dee ciidan weyn joogo halkaa 3-4 cisho iyakana intkun iyo 800 900 ilaa intaan ka taglaalay iyo xaggan kale oo teleriga la yidhaahay xaggan kale ciidanka badda agteedana waan tagnay dee intaa horta inta ciidanku way habaysan yihiin waa ciidan dee iyaku amarka qaadanaya halkaa si fiican bay noogu hagagtay kolkan halkaa joogno yaan haddana dee galay sideen haddana aan u baraarujin lahayn dadka oon u wadcadgelin lahayn dee teliyaashiiyo comitee de santegiyo ururkan yaan haddana adeegsanay wasiirku dee yuridda waa inaan haddana bulshada u dhow inaan haddana adeegsano si ayda u fahmaan kolkii dambe sidadkii baa la bediyey bishii maaragtay 8-daad yaan haddana badinay oon 8-ka waxaan ku darnay intuu imika yimiday wasiirka caafimaadka axmed rooble yaa yidhi waa in loo baahan yahay waa inaan badino sidadka say dadku ay isku taglaalaan imika ay fahmaan bulshada ku dhex jirto waxaa lagu daray halkan faarxaad oo tambuya waxaa lagu daray boqorfaad oo balbalaa intaaba imika jiida kor waxay ahayd aanu ku sheegay waa halkan kumar ummadda iyo stad kulid iyo de santarkii maxay militeerka imika inta dambana dee waa naka xooga saarnay inaan maaragtay aan ekii mobiilkii oo duura 4 baa la bilaabay bishii 9-aad oo duurayo kaartiyaasha dhex galaya basaskii talaalka oo dhex galaya iyo 4 siid midii Presidentbo midii wuxuu dhex fadhiyaa kartseed labana balbalayda ka shaqeynaya hay makaan 4ta ekii mobiilka ee duuraya kaartiyaba galayaan inta joogtadaas waxaan halkan Presidentbo mid baa jooga markasti bulshaduna halka ay ku badan tahay kolka intaan ay gelinay alxamdulillah dee uu iska socdaa wax dadkiina way fahmeen annakuna xaggayga dee intaan joognaa inta noo yimaadoo waan wacdi gelinaa dadku way istaglaaleen alxamdulillah oo sidii hore way ka fiican yihiin tagalaalkana ka cabsoonina
هذا حمد يرني كنت وحير عن قاطع ووعدي قلنا دكتور دين وجوجان ووعدي قلنا واحد بعطاء يدت كنا كل كلمان إنت عن جوجنو بيش السجالات إلى إمكا ما هينو وحاله قد رهيبة قيمة كان الحمد لله أول الدلالي إن التستي شلي ما أنت لقد دلالي تلك بسيرتا سيدت كنا إسكا قادان أي كشك بحنا وانكس انكوادنا شاید توله صدم بال لقب یاد دلگه یا لبادی میت بالگه هلی مان تنها ولو دا این تنها ولی من سوگیر انشالله ور کایم کسان گودهان تقلال کسیف عنبو صدا داد کونه وی فنسیین و انا وی نسیف عنا وقت ویود ویود دیالان وحد بعد تعلم جرت و عباقی وی تای این هندان اومی ما دو شیخ دیب کلی این شیخ این وحنا های امت اسلاما و دینتی نو ای تربیه دایسی een wax walbana masaladeedi een ay ino sheegtay iyadoo de macallinkeena waha Cali salaatu wasalaam rasuulkeena een dad badan ayaa dhayalsada een xanuunada sida imka xanuunkan oo ka arkayno telefishinada caalamka ama wararka iyo jaraa'idada caalamka aan ka arkayno hadba een saameyntiisu inta leeg tahay sida walaac looga qabo hadana dadkii waxay koranayaan een dalkeena ma jiro amma baaritaanka iska dhayalsadaan ama ha iska dhayalsadaan een talaalkii oo waa duri uun een ha ilaahdeen wal amurta een maxay diinteenu ay ka qabtaa madam xanuunkiina halis yahay alxamdulillah alalamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina muhammad horta baaqdi aad ma ku salaamaya marti sharaftana insha allah wa salaami een dadweynaha de irtideedan iyagana aad ma u salaamaya insha allah daawadayaasha een horta hebaqay een xanuunkan intana su'aashaan nuxurkeeda u galin een wa xanuunkan aad aragtay adduunka oo dhan ka yaabiyay kulli fariin ayuu wada xanuunkan fariin mihimahan uu wada fariinta xanuunkan imka doktorku ka warramay dambe xanuunkii hore deen u wada joognay waxa weyn adduunka kala cadilay korkii la eego فرينت أمهم سن ووضع وروحان سليا أدونكم مونا فهمين إلا اللي فهمين فرينت أنا إيا مساجكا إيا وحوية دا رسالة داسنا أنا حالي عالم كسيدن أمبو دوخدا أوسي جريدونا فرينت وحانون كان ووضع وحوية إنو إلهي بشر كالله هدليو بني آدم كالله هدليو أدون كالله هدليو وإلهي إني ليا ورا أدون كان أنا كتاليا أنا أومي أنا أبوري aniga sameeyay anaana ka taliya farriinta ku jirtay weeyaan waxaan iba hebaq ognahay adduunkan de technology halkay martay gaalada waxa weeyaan cirkay gaaleen dhulkay gaaleen wax ayna ka warkeenin adduunka weeyar yahay taasi waxa weeyaan waxay ilow siisay koomkan ilaahi awrib ilow siisay marka ilaahi wuxuu keenay xanuun ishu ayna arkeenin qalbka qaarkii wuxuu taa una qaban kareen yari wuxuu ka qabo aya mataradi adduunka wala xiray oo airportiga adduunka wala xiray oo dawladaha adduunka oo dhan kale wala xiray oo meelaha qaar kood wararka qaar kood ay wadeen hatta magaalo qureeta la si kale xiray jiray waa dadkii cirka gaadhay ee dhulka qoosay ee badda ka warkeenay ee dhagaxa ka warkeenay geedaha ka warkeenay ayaa waxay ka weersan yihiin wax isha bani aadamku ayna qaban karin taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay marka macnaheedu waxa weyn hadduu ilaahay inuu ina la yeero waxyidan arkaynin baaba la wareerteen oo la dawaqteen oo la gagabteene wax ka weyn hadaan soo diri lahaa maxaad u malayn lahayd saadarad hebaq waxaan aad ii soo jiidatay marar badan aan sheegay qolkii madaxweynihii hore Mareykanka oo dawladda adduunka ugu weyn ka taliyay inuu leeyahay cadow waxaan soo wareeray isho ina arkeen cadow waxaan arkeen mana soo weeraray inuu maalin ku dhawaaqo yuri bishan soo socota 15 kale shacabka Mareykanka uu soo baxo oo tukada ilaahay bariya saas u leeyahay madaxweynaha Mareykanka ayaa dawladdu waxa uu tarweeyay oo waxaan dhaqtar waxba tari waayay oo waxa weeyaan waxba qaban kari waayay ma taa macnaheeda marka waxa ka dhigan tahay waxa kana iyadoo xusuustaa iyadoo mar kale mar aan sheegay oo rajul wasaarihi talyaaniga meelahu xanuunku aad ugu badnaa iyadana ahayd inuu mar intuu isna teeliga soo fariistay oo yiri wax alla wax kasta oo la isku deeyay dhulka dushiisa waan isku daynay inuu cirka xal ilaahay nooga keenay ma aanan ku xalmahayno marka taas bal waa hibaaqay waxaan leeyahay waa fariinta u horeysa wali adduunka u fahmi la yahay soomaalidu waxa ku maamadaa doqon way qufacdaa meel laga raaci ma garato qofka doqonka duu iska qufacayaa un maxaa la qufacayaa ma oran haya xaqiiqda laga hayaa ma oran dhaqtar uma tagay waxa ma eegayo marka waxaan leeyahay adduunku duu qufacay mooyaan laakiin meel uu ka qufacay wali adduunku garanayaa waxaan isleeyahay inta risaalada la fahmayo
ee adduunka uu ilaahay loo soo noqon doono ee amarkiisa la qaadan doono ee waxa weeye wuxuu alla ina faray aan la iman doono wareerkan saa buu isu jiri doonaa taasi waa mid talabaad haddaan usoo noqdo su-aashaada nuxurkeeda muslimiin baan ahaynaku muslim markaan ahayna de ilaahay baan rumaysannahay qur-aanka rumaysannahay nebi maxamed baan rumaysannahay diinteennu waa diin cilmi waa diin aqoon waa diin caqliga ku dhisan xamaasada iyo dee caatifada iyo dadka maxamura dee suuqa ku sheekeynaya wararka majlisyada iyo basaska lagu dhacayay iyo warka cilmigu waa kala laba marka warka cilmiga ee qur-aanka ku yaalla uu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weyaan hibaaq in uu qofku asbaabta qaato inuu qofku maqlo hadalka dhakhtarada inuu qofku waxa weeyaan maqlo waxa ay dantiisa ku jirto inuu qofku wax kasta oo naftiisa dhibaya uu ka dheeraado inuu qofku waxa weeyaan wax kasta oo naftiisa anfacayana uu la yimaado weeyaan qofka muslimku waa inuu ogaado hibaaqay naftan waa ammaanu aduu malihid ana malihi naftan ilaahay baa ii dhiibay inaan ilaaliyana ilaahay waajib ba iga dhigay saa daraaddeed dadka qaarkood xarkaasad ama jahli baa haya aqoon le'i baa haysa iimaankiisaba qofka iska daciifaha jahli baa jira dhibaata qabsan qofkii kolkay dhibaata qabsato wuxuu isleeyahay dhibaatadan inaan ka takhallusaan rabaa markaas qaarkaasa isdilaya qaar baa badda maxaan kura isku tuuraya qaar baa isgubaya wuxuu qofkaas isleeyahay dhibkan yar dee ku haysta mashaakil barboleynkan ka baxo ka raaxayso laakiin ma ogaa dhibka ka dambeeya ee qabriga kusii sugaya taana waa maxay macnaheedu nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaam qofkii isdila ee nafta iska qaada waxa uu isku dilay unba aakhirana lagu cadaaba kii isguba aakhirana saa misu gubi kii isdila aakhirana saa misu daldali maxaa ciqaabta intaa leg ilaahay u marinaya waxa weeyaan naftan adigu aadan lahayn ee ammaanada kugu ahayd ayaa si xaq daraha aada u saartay marka taa waxaan ka wadaa hibaaqay naftu waa ammaano ilaahay baa inoo dhiibay inaan markaa ilaalino oo waxa weeyaan naftan aan daryeelo oo waxa dee dadkan aqoonta ilaahay siiyey ee cilmiga ilaahay siiyey dhakhaatiirtu ay ka mid yihiin hay-adaha caafimaadka ah warkooda la qaato haddee sharcigaaba sidaa inoo faraya ilaahaybaaba inala hadlayo qur-aankiisu ilaahay qur-aanka wuxuu ku yiri aayad macnaheeda uu yahay yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka leho muminiinta ahow xidaaraysta oo asbaabta qaata yani asbaabta la imaado asbaabta qaata qofka naf nooleeya ilaahay wuxuu yiri wuxuu lamid yahay qof adduunka oo dhan nooleeyay qofka naf dilaayana wuxuu lamid yahay qof adduunka oo dhan dilay marka taa waxay ku tusaysaa ammaanada ay naftani ay leedahay nabigeena calayhi salaam asagoo dee nebi maxamed ah calayhi salaam saad sheegaysana dee macalinkeena koobaadan wax ka baranhayna uu yahay saxaabadiisa wuxuu ku oran jiray isdaweeya cibaadallah tadaawo dadba maalin nabiga uu yimid waxa yiri rasuulka ilaahayow ma ilaahay maan dee tala saarana oo dawooyinka wax maan iska daynaa nabigu wuxuu yiri calayhi salaam isdaweeya buu nabi yiri calayhi salaam nin kala nabiga u yimid calayhi salaam isna hadal macnihiisu ahaa oo tanna waxay keenaysaa dadkeen inta badan inaad maqasho mooyaan waxaa ku badan dee ilaahay baa dee caafiyo dhakhtar waxba looma baahno oo dawo waxba looma baahno oo dee qadarka ilaahay baan aamini waa dee hadal daahirkiisu iska sax yahay laakiin kolkii dee cilmiga sharciga iyo diinta islaamka loo bandhigana haddee sharcigu isma diidayaan inaad asbaabtiina qaadato ilaahayna aad tala saarato oo ilaahay kuma oranayo dawo ha qaadanin oo dhakhtar ha u tagin oo asbaab ha la imanin kuma oranhayo ilaahay wuxuu kuleeyahay asbaabtii la imo dawadii qaado doctoorkii u tag ilaahayna tala saaro dadkuna waxa weyaan hibaaqay maanta labay u kala baxeen wax wasadiya la yidhahdaa jir wasadiyadii maanta dadka ku yar wasadiyan waxa weyaan dhexdhexaad dhexdhexaadnimadkii baa yar dadkii laba may u kala baxeen qaar ku oranhaya un dee anuu dawo mooyaan iyo doctoor mooyaan wax kaloo wixii tarayaayo ma jiro oo ilaahayba meesha ka saaray qaarna saan kuu sheegay dawo hadalkan iska suuqa iyo caatifada iyo xamaasada ku dhisan oo isna kuulan de anuu ilaahay ma iska tala saaran hayaayo ilaahay de wixii qoran ugu dhixun ay qoran ugu dhici maayo iyaguna asbaabtiibay ka tagayaan marka kuwaasina waxaad moodaa dhan bay usii dhaceen kuwaasina dhan bay u fogaadeen laakiin sida wasatiyada ee dhexdhexaadka uu ilaahay jecel yahay qur-aanku ina amray waxa weeye inaan hadalkii doctoorkana dhegaysano dawadiina aan qaadano asbaabtiina aan la nimaadno ilaahayna aan tala saarano oo inaan kala saarin asbaabtii la qaadanhayay iyo dee tala saarashadii ilaahay isma diidayaan labadaasi sida iminka matala midigteedina bidixdeedina aynay isu diidaynin labadeedan indhooda aynay isu diidaynin labadeedan lugooda aynay isu diidaynin tan caawin tan kalena tan caawinhayso
unba asbaabta oo lala yimaaday ilaahay oo la tala saartay ayna isu diideynin marka dadkan qaar ku talan yahay kulada asbaabta inay waxa la imanin adduunkan ilaahay asbaab ku dhisay marka midan qofkii de ubad raba haddii ilaahay ubad cirka uu ka soo daadin karaa ilaahay uu karaa asagu soo daa ilaahay dulkana uu kaga soo saari karaa laakiin ilaahay wado u sameeyay qofkii ubad raba wado ilaahay u sameeyay culimadu xataa waxay sheegaan yar nuqta yaro beri nin si ay ka hadba garan laakiin adu wuxuu way wariyaan nin intuu maalin masaajid ka kacayay warbaldado ilaahay ee barya ee duceeya ubad ilaahay ee barya inuu ilaahay ubad siiyo faatixadii baa la maray waa loo duceeyay haddana jimcadii kaloo kacay dhowr haddana marka loo kacay sidii oo kale meel masaajid la joogo bal ilaahay ee barya ubad ha isiiyo afar jimco markuu kacay oo dee kala duduwan unbu nin maan isir war ninka bal dhibka haystay muxuu yahay oo wuu la fadhiistay oo bal sheekhi waran oo bal wareysa u isiri dee bal inuu wuxuun bal dee wax tala ah siiyo reer ma yeelatayo markaan buu yidhi weli ma guursaninba reer weli maana samaysan oo dadka waxaad u wareerinaysa muxuu ah afar jimco faatixada lagu mariyey ya reer ma haysid maxaa ubadka lagu ducelada muxuu yahay marka waxaan ka wadaa haddii qofkii ubad rabay wadu ilaahay u sameeyey qofkii gaajooda ilaahay gaajada uu kaa qaadi karaa laakiin dee ilaahay wadu sameeyey cuntada cun baa lagu yiri qofkii haraada dee ilaahay haraadka uu qaadi karaa laakiin dee ilaahay biyaha cab buu ku yiri marka saasoo kale waxaa weeyaan dee asbaabtan adduunka dhan buu ilaahay asbaab ku wax kasta ilaahay wadu u mariyey dee xanuunkana ilaahay baa keenay hadde wadadiisina waa kan waa waxaan dhakhaatiirta ilaahay noogu soo dhiibay hay-adaha caafimaadku ina sheegayaan marka taasay tahay inayna dadku inta badan labadana isku horkeenayaan war ama ilaahay tala saaro ama dawada qaado war ilaahay oon tala saartay dawadan qaato isma diidayaan badi isma diidayaan dawadiina waan qaadanaya ilaahayna waan tala saaranayaa taasaad mooda walaalay maanta bal inay dadka ay muhiim u sii tahay maxaan kuraa bal inay aada looga sii dhaadhiciyo way tahay way tahay waa sababtii labadabana dilee baa keena xanuunkii iyo dawadiiba markan waxaan imanay Zainab oo degmada Bulacows ka socota Zainab waxaad ka mid tahay gudiyada hormuudka bulshada si gaar ah markaan uga hadalno wacyigelinta u qaabilsan wasaaradda caafimaadka bal iyada oo markii hore warar badan oo iska hor imanayo ku turkuteen ay jireen oo xanuunkani dadka qaar ay beeninayeen ma ahay talaalka markii dambe ay walaac iyo ay ka muujinayeen cabsi bal maanta halkay inii maraysaa hawlihiina wacyigelinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waanid salaamaya dhammaantiin idaacadda halwadeenada hibaaq dhammaan waanid salaamaya waxaa kaloon salaamayaa dowladeena Jabuuti dhammaan waan wada salaamayaa waxaanan si gaara u salaamayaa madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa waxaan leeyahay hambalyo sanad wanaagsan haddii aan taa ka gudbo oon ahay waxaan ka hadlayaa anigu waxaan ahay hooyooyinka ka hawlgala wasaaradda caafimaadka muddo 20 sano waxaanan uga hawlgalaa Bulcaws oo dhan ayaanu ku hadlayaa maanta magaceeda waxaan ognahay anagu horta dhammaan kaartayda waan isla wada shaqeynaa wax walba hawlo caafimaad oo jirta iyo wasaaradda caafimaadka wasaarad walba hawsheeda si gaar ayaan u galaa iyo sidii ay u qabsoomayso marka waxa weeyaan arrinta talaalku markii u horeysay horta samicada ayaa si yar xun loo tuuray waxaana loo tuuray bulshadu had iyo goraale hadalka yare beenta uu degdega meelo dhaadheer buu gaadhaa waa lagu dhimanayaa waa lagu dhimanayaa qaar baa waxay ka dhacay naga dhaadhac noo sheegi jireen in bacda dhowr budo dhiigaagu fadhiisan doono mushkilada caynkaas lagu sii daayo ummadda halkan ayna ku dhimatay halkan ay qaar ku dhinteen marka waxay nagu qaadatay waqti inaan wacyigelintaasi dadka ka dhaadhicino oo aanu ma jirto waa talaal ummaddu ismay talaasheen dowladahay naga waaweyn intay soo saaraan dadkooga kumay mudeen haddii uu dhibaato keenayo amba dee lagu dhimanayo amba hadhowba uu kaa dabeymanayo dhiigagaagu fadhiisanaya marka waxay nagu qaadatay wallahi waqti bay nagu qaadatay maasha allah alxamdulillah rabbil caalamiin imika horta waxaan hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka oo si fiican oo habaysan bulshadii hawshii gacanta u geliyey una xil saaray dee xil nin la saarayna xilku wuu culus yahay dee waan dhex galay dadkii imika 90% xoog ayay u fahmeen talaalkii waxaa la dhex keenayaa gaadhigii kaartay walba maalin buu joogaa
waxaan la sameeyaa si aad iyo aad aad u fiican ayaa la isku talaala. Anagu aragtida Bulcaws haddii aan ka hadlo markaan wareysto intee istalaashay kartigan intee socotaa kartigan intee socotiin waxaan arkaynaa inay haatan xaalku iska iyo gabagabey yahay qaybta talaalka oo aad iyo aad talaalkaasi loo qaatay oo si fiican oo u socdo talaalkaasi. Imika halkan oo ka soo qaado waxaan joogaa inta badan aan imaada halka sharaacaan aqalka ummadda hortiisa waxaa ummad imanaysaan ededeeda ummad dariiqa maraysa dhammaantood way soo leexdaan maalin walba 100 iyo 80 istalaasha waxa weeyaan kaartigii gaariga marka la dhexdhigay haddii 2 week lagu siiyo weekiiba 200 baa istalaasha maalinta 200 baa istalaalaysa marka waxa weeyaan bulshadu si fiican ayay u fahantay si fiican bay imika talaalka ula qabsatay haba yaraatay inta aanu talaalaynayna qof yiri xumad bay qabatay amba waan ku bukooday amba waxaan qabaa maanan arag waxaanu ka dhaadhicinay haduu talaalku dee dhowr cayn baa lagu sheegaa hadiyo goraalo waxa qaatan kan marka qudhaa ay yiraahdaan Jacksonka maxaa Jacksonka ee Mareykanka waxaanu ka dhaadhicinay inaan haba yaraatay wax uu dhibaato leeyahay wuxuu ku tarmooyaana jirin hooyooyin badan oo waaweyn baa kuleen jucjuci aan qabay iyo xanuunkii la fiyan qabay na waan ka bogsaday bay dhahdeen waan ku ladnaaday bay dhahdeen waan ku alxamdulillaah waan ka bogsaday marka wallahi alxamdulillaah rabbil caalamiin talaalku maanta meel fiican ayuu marayaa dalkeena xoog buu maasha allah uga hirgalay xanuunadaana dee waa la iskala wada socdaa qof waliba wuxuu ku leeyahay waxaaba soo biiraa la leeyo xanuunkiiba isbedelayo qayb kale soo noqdayo marka mar haduu qayb kale noqdo waa inaan talaala waa in dhibaatadan ay gaar ugu noqonina marka way fahmeen talaalka macnihiisa bulshada xoog ayay u fahantay wasaaradda caafimaadkana dee waan uga mahadcelinaynaa si fiican ayay haday tahay doktor iyo haday tahay wasiir iyo haday tahay shaqaalaba wallahi si fiican bay ugu hawlgaleen si fiican baanay bulshadana ugu bandhigeen bulshadii xilka la saarayna xilkeedii 20 sano wasaaradda la shaqeynaynaayo xilkaas xoog buu noo saaran yahay wallahi si fiican bay marka arintaas uu noogu hirgashay oo talaalkaas uu si fiican ayuu socdaa haday waxaanu wax nafli ma yahayn anuu hadaan magaca koomin dabcaws ka hadlo hadii ay de waxaanu wax fiican wax yar baahday wax badanna way istalaaleen baan leeyahay waanan u mahadcelinayaa wasiirka iyo maxayda wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay hambalyo hawshaasi si fiican bay uga soo baxeen siinabay hadaba xanuunkani wuxuu ahaa xanuun maram bilow isagoo halis ah haddana maram maramkiisu badnaa wasaaradda caafimaadka nada joogtiga caafimaadka sida joogtada la shaqeeyay ayaad haydeen maxaa intii xanuunka la fahmay caqabado iniga hor imiday oo yacni juhdigaad marteen xagga bulshada wallahi wax badan baa naga horyimid haddaanu nahay hooyooyinka bulshada horjoogaha u ah waxa naga horyimid xanuunka anaga nagu talaalaysin isaga laftigiisa baad nagu ridaysin baaba la nagu yiri xanuunkii coronavirus-ka la sheegay weeyaan talaalkana dadka lagu dhex shubaya waxa naga horyimid baaralisi baa la qaadaya waxaa naga hor yimid dhiigaagaaba fadhiisanaya oo qaar baa waxay igu yidhaahdeen markaan wacyi geliyey waxaa la isku raacay bacdaha 4 sano in dhiiguba fadhiisanayo dadku dhimanaya waxaan idaa adigu haddii ay arintaas firtay daadiyaduba way iska rogmanay waxaaba kaa reebayaan idaanu adduunyaduba la wada talaal adduunyadu way is wada talaashay 4 sano kadib haddii la wada dhimanayana daynu iska wada degnaba cidlaad ku hadheedu markaa miya istalaal waxaas wax maskax gala maaha markaa waxaa naga hor yimid caqabada aada u culculus oo wallahi bulshada beenta dheereysa moogti kelmadda beenta layda way dheer tahay aad bay u orodtaa gabgabsan runta uma socoto marka been baa lagu dhex tuuray waxba lagu dhex tuuray wixii bay shicibkana dhegta ku wada shubteen marka alxamdulillaah rabbil caalamiin way fahmeen imika waxaan hubaa marka xaafadahaasa loo dhex dhigo hooyooyin aan kici karin ayay qaadalay geeyda talaalka jiida waxay ugu qaada haddii kale aqnaan igu keena oo aqlada loogu dhex keenay warma soo kici karaysa ugu marka 100 ka 100 bulshada wixii ilaahay uu ka mayray waxaana dee wacyigelintii badisay wasaaraddii si fiican u shaqeysa oo culayskii saartay hawshii dee axmed rabla aan ku hambalyeenna waa guul geysinimo weyaan wax u gaaray maasha allah alxamdulillah way tahay hadaba bulshada maxaad fariin u diri lahayd waxaan fariin u dirayaa bulshada meel walay joogaan ummadda reer Jabuuti sida Bulcaws oo aan magaceeda ku hadlayo waxaan leeyahay arintaasi maasha allah talaalkaasi ha la wada qaato inta aan qaadana waxaanu leenahay qaata waa inoo dawo waa inoo dan waa wax
bulshada iyo adduunka oo dhan aynu la qabno kelideena maaha talaalkaasi meel walba adduunyada ayaa laga qaadanayaa marka hadda si bulshadeenna u caafimaad qabto oo bulsho caafimaad qabto loo helo oo isku wada mida oo aynu uga hortagno mushkiladahaasi adduunyada maanta soo dhex galay dee wada qaatan lahay talaalka aad baad umahadsantahay Zeynab waa tahay daawadayaal inaga oo kusii soconayna barnaamijkeena markan waxaan isha ku qabanaynaa qadar qormo aan kasoo diyaarinay baaritaanka gaar ahaan xilligani gaadiidka cusub ee wasaaradda caafimaadku ay howlgelisay ee ugu talagashay in bulshadu ay isbaaraan qadar ayaan qormadaasi isha ku qabanaynaa caafimaadka oo ku guda jirta dadaalka ballaaran ee xakamaynta caabuqa COVID-19 ayaa dhaqaajisay gaadiid ku qalabaysan shaybaarka degdega ah ee caabuqa COVID-19 kaas oo loogu talagalay in shicibka xaafadahooga loogu dhaweeyo looguna dhib yareeyo baaritaanka degdega ah ee cudurka COVID-19 xaafadda Bikaduus oo ugu horeyn gaadiidkaasi la gaarsiiyay ayaa shicibka xaafadaasi ku nool ay markiiba si aad ah uga faa'iideysteen iyaga oo qaarkood ka shakisnaa calaamadaha cudurkaasi. Qaarkood ayaa aan wax ka weydiinay arahdooda waxayna idhaahdeen sida tan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Ducaale Rooble oo gala Bikaduus, reer Bikaduus baanahay. Marka baaritaanka xanuunkan koronaaga iyo halkan loogu yimiday sidaa awgeedna waan ka soo qayb galnay imakana waan isbaarnay baaritaankiina way socotaa marka dowladdana waxaan leenahay baaritaanka hana noo dhameeyo xanuunkan dhegahaygiibuu ka batay adduunyada maad aragtaan ay u dhameeyey marka baaritaankaasaan yaa socda waana ka qayb galnay inta kalena way ka qayb galaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu Ibraahim Yuusuf Cadaaway waxaan arkaa inay inaan caafimaadkayga hubsano oo dadku wax kale moodayaan si ka qor laga gelinayaa inay way baxsanayaan inay way qoslaysaa inoo way ku faraxsan tahay anagu se waa ku faraxsannahay war fiican tahay dhawaana dowladdii maaragtaanay deed inaad istijaabsidna waa fiican tahay waan iska caafimaad qaba waxba iskama shikisnayn laakiin dee haddana waan istijaabinayaa magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Diiriye waan isbaaray maasha allah tii afka iyo tiisanka waa laga qaaday maasha allah dee waa si fiican baradii soo dhaweynaa idigana soo dhawaada dalee Bikaduus soo dhawaada sababtaas ku baadhay maxay tahay sababtaas ku baadhay waxa weeyaan dee wax ummadda ka wada sima weeyaan maanta saal caafimaadkayga uu ogaado hadduu ka dhana wax ka wada caawabaadii weeyaan waxani ilaahayna waan ka magan gelinaa laakiin tallaabada quruxda badan ee dowladdeenu loo qaaday ayaan aad ugu mahadinaynaa maasha allah oo leenahay halkaa ka sii wada anaguna diyaar baannahay shicibka haddaan nahay waanan isbaadhnay maasha allah waad isbaadhay bal ka waranhayo waxaa la magacaaga waa maqaaxis jamaale waxaa isku baadhay si aan xanuunka iskaeego alxamdulilah haddana waa iskaegay waran gaariga lagu soo dhawey waa aad bu fiicay maasha si fiican baa dadka kala wadaan oo maasha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa xasan geedi samood oo ku magac dheer president rish waxaan galaa degmada Bikaduus abayaasha Bikaduus baan ahay koosiyo kartiga baaritaanka qaybtii u dambaysay baa maanta halka noo imatay soo dhawaadaan nileenahay waan isbaadhnay waan seegnay labadaba waan qaadanay kii horena waa kaana garab jooga gaadhigiisii oo iyadana maagtanay muddo bil ah oo maalinkii u horreeyay dadku ay aad ugu cabsoonayeen oon halkan 3 saacadood in ka badan keliga 3 qof aan ku meeraysano makarafoonka meel kasta la tagnay oo dadku noo joogsan lahayn iminkana waa kaasaanka lagu jiray la kala kari laaya dadku way fahmeen waa taglaalka tanna maanta waxaan leenahay suwaaye biyan feeni sidii oo kale waa ni diyaar baan nahay anigu qofkii horeeyay qaatay baan iminka ahaay la baadhay maqsi inigana soo dhawaadanna waad mahadsantihiin wayna fiican tahay wax kulul maaha dadkana soo dadweynaan waxaan lahay kusoo dhawaada qaata baaritaankiina intii aan ku sugnayn gaadiidkaasi shaybaarka ah waxaa micno naga siiyey shaybaarkaasi degdega ah ee cudurka COVID-19 Dr. Cabdillaahi Cumar Siciid oo ah takhasuska shaybaarka kana hawlgala macadka qaran ee NSPD. Asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdillaahi Cumar Siciid. Waxaan ka socdaa macadka caafimaadka ee loos marka magaciisa loo soo gaabay leeyahay NSPD, Institute National Santé Publique. Maanta waxaan ku sugannahay
دكتور بيكادوس هدي أن فافهين كبحي قاري أنا الله سبحانه وحلا يرا كوفيد تيست مركا كوفيد كوفيد تيست وح وكلا بحال الله وكلا بحاء مد وامد آر إن إيجا فيروس كا مش دي إن إيجا فيروس كشيء كا ماشين بي سي آر ليران كشقينا لكن كان إمك وح ويان و تيست رابيد سيد لسك ويا قنن مش ترمينولوجي عفمات كنا سيلا يراها أنتيجينيك تيست مركا كان وح كجد ويني هاي بي سي آر كوح ويان كان وح صمينا يا سيد دخسو صوصار يا حنوكي ما دركتي وح قارن يا مدير أو مدير أو ما دركتي كوبن أو شن مريرة إلا سيدير مريرة يو كشاعي يقف إنه بوزتيف يا إنه نيجاتيف يا مركا هو أنتيجينيك تيست أم بتيست رابي سيد دخسو يا قارن بديدو مركا وح سقو شاعي يا و فيروس كي وح اللي هي والله بو وح اللي هي أنتيجينيك أو أه تشيسة ما دركتي فيروس كا أنتيجين دش دول يلا يو وح كوبين هي آرين جودها كجرا مركا كان بي سي آر كدكتور كبوفار أنكو سمينو كاسي ومشين كبي سي آر كاسي سقو تيست بي سي آر كويس كان ما تهدو ما سعنا أي كان ما سعنا حمين أنتيجين تيست أوكي ما دام وياه فيروس كان فيروس ده مرة كدعاء نف مرينكا وحو سمينا يا ما دركتي مش أقول ربي دخوفك قال يروح نقول إنسان أفكا مش سنك مركا تيست عن قادنا وحو ما دركتي نو شيء يا أوكي هدو حنوكي أو قاضي مثلا إن شاء الله درات طالع إلا تطبات كدوي waxaan ka helaynaa neef mareenka ka helaynaa marka sidii aad horey aad u aragteen aad u duubteenba systemka tekniga sidaa baan u sameynaa ma aragtay runtii waan ma aragtay waa kulli waa baaqi wasiirku uu ku baaqay oo shacabku ugu baaqay dadku wallahi si fiican bay noo soo dhaweeyeen baaqa wasiirkana way ajiibeen waa okay ilaa hadda dadkan baarnay ilaa 30 qof korbay u dhaafayaan oo dadku aad bay ugu soo qulqulayaan goobtan ilaa hadda waxaan ka helay qof aan ka helay taasna ma aragtay yani maxuu ilaa 30 qof in ka sareysa markan qof qura ka helay yani wali xanuunku waa waxa ka misin yahay jabuuti taasna ma aragtay waa siyaasada ma aragtay wasiirka dr axmed roble iyo ma aragtay iyo madaxweynaha xukuumadda dalka ismaaciil umar gelin siyaasadiisa suuban weeyaan ma aragtay ilaa haddana waxaan haynaa qof kaliyan haa test rabidku waa sidoo kale weeyaan imika qofkan waa qof negatif markuu negatif yahay xad kaliya soo saaraya markuu positif yahay qofka imika saakan ka helay sidaan qofkan saaka ka helay waa ka weyn waa qofkii ugu horeeyay ee laantana bikadujan joognaan ka helay wuxuu noqonayaa markuu positif yahay laba dhinac laba xad buu soo saaraya laba line oo casaan soo saaraya fariin shicibku waxaan u dirayaa horta sidoo wasiirku intuu sheegay inbaan ku soo koobayaa waxa weeyaan qof kasta oo symptom covid kale قفع عطين نقطه عطين نقطه نقص كوكو دغيا عطين نقطه ما دركتي حمد فربضن قف كستو اسك شكيسن غاري لا بو غوكا وا لا بو موبيل با يا ويان وريغيا شيبر كي وريغي ويان marka wa ina tagtan goobaha la iska baaray xanuunka la iska baaray ma dركتي qof inuu dheelsado waxan waa duri u yiraah ma marka waxa weeyaan sida ugu dhaqsa badan la walaalo isku baara ta kalena waxa weeyaan tagalaalkana tagu miisan waa tagalaal waxa kaliyan ilaa hadda aan haynay lagu la dagaalamay covid ka wax weyn waa tiglaalka hortiglaalkan hal la wada qaato intaaba aan ku madaragtay maskigan hal xidhaad hal xidnaado dadkuna ha kala fogaadaan intay karayaan dadku ha kala fogaadaan madaragtay intaaba ku shaqo waxa xusid mudan in wasaaradda caafimaadku ay horey u dhaqaajisay gaadiidka tallaalka bulshadana ay ugu dhaweysay xafadahooga iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin gees kale gaadiidka tallaalka oo ku sugnaa isla goobtaasi uu joogay gaadiidka sheybaarku ee Bikadus ayaa dadka u suurageliyay in marka hore ay isbaaraan kadibna ay istalaalaan iyaga oo kalsooni qaba waa tahay in waxa aad la socoteen in qormadaasi oo aan ka soo diyaarinay gaadiidkaasi ee sheybaarka ku qalabaysan ee bulshada loogu dhaweynayo inay isbaaraan haddaba markan waxaa sidoo kale nagu soo biirtay waa koos xaashi cusmaan oo iyadu ka socota xaafada saddexaad ee magaalo madaxda ama degmada Abulcaws koos xaafadaha kala duwan imika waa xaafadii Bikadus baan markan joognay oon arkaynay dhinac bulshada inay istalaalayaan dhinacna gaadiidkaasi iyaga lagu bilaabay baaritaanka oo si weyn ay uga soo qayb qaateen xaafada saddexaad oon ogeyn in ay ka mid tahay xaafadaha gaadiidkaasi loo geeyay
bal ka waran hawshaasi siday inigu qabsoontay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta jamaca arkan fadhna waad salaamaya. Wallaahi waxaan qoladii basaska iyo dadka mas-uul ka ahayd ayaan ahayn. Jamaxaan ilaa shicibka horta markii u horeysay wacyigelin ballaaran oo wasaaradda caafimaadku ay nala qabanaysay oo maxaa la yidhaahdaa dhalinyartu ay maxaa la yidhaahdaa qofka aqalka anumarraba ay iyaguna dadka noo soo abaabulayeen haweenkii markaa iyaguna mas-uulka ahaa ee meesha fadhiisanayey maxaa la yidhaahdaa makarafoonka qaadanayey ayaanu hayn. Dabadeedna waxaanu maxay ahayday aad baan dadka u wacyigelinaynay qofka ka aqoonsan inay dhib uu talaalku yahay u qaatay. Aad baan wacyigelin iyo deganaan anuugu waramanay inuu caafimaad ay tahay oo maxaa la yidhaahdaa bulshada oo walaalahooda istalaashay uu isaguna wax ka qabo oo haddii qofka istalaalay uu isagu istalaali waayo dee bulshadii ani caafimaad yaa wanaagsan ani helaynin oo dee dadkii isku wada mid ay ahaadaan oo bas layskugu korayo oo aqal la wada gelayo oo qofkii oo istalaa qof keliya aqalku iska soo talaalay dee aanay intii kale talaalnayn ani dee caafimaad wanaagsan ani helaynin ayaanu qof walba ka dhaadhicinaynay oona qof walba wacyigelintaana u fidinaynay. Haddaanu dumarka aanu nahay xaafadda saddexaad ka howlgala ee wasaaradda tacliinta caafimaadka la shaqeeya aanu nahay saasaanu maxaa heeday aanu dee maxay dhihi dadka si fiican aanu ugu dejinaynay. Dabadeedna boqolkiiba sagaashan aad ayay dadku isku talaaleen xaafadda saddexaad aad bay uga faa'iidaysteen. taasoo ta kaleba markaan mid fiican de si fiican aan ugu wacyigelino ay gabadhaasna de gabadha kale ay gaarsiinaysa wacyigelinta lix soon ayaan maalinba meel aanu deganay boqol wax ka yar maanu shaqaynayn maalintii maanu qabanaynin boqol qof aanu talaalaynay maalin walba maanu dhaafayno maanu lahayn adigu waxa tahay qof ajaaniba maanu lahayn waayo qofka dalkeenna jooga ee ajaanibkii dee xanuunku ajaanib kuma dhaafayo waxa weeyaan xaafaddii buu galaa bulshadii buu la kulmayaa qofku waa inuu maxaa la yidhaha ka mid ahaado dadka xaafadda wixii ay qabaan waa inuu ka mid ahaado marka waanu talaalanay hadafkii aydeenna bareen markii aydee noo fidinayeen farmaasiyada noo fidinayeen hadafkayna bareen in anaanka gidaarka jiifa anaan dhaafin ee xaafadda ku nool ayay ahayd. markaas saasaanu maxay hayday si fiican oo wasaaradda tacliintuna ay aada noo gacan qabatay caafimaadka ay si fiican dee hadafkooga dee anaguna aanu si fiican dee anaguna u fulinay oon uga shaqaynaynay way tahay. Markan iyadoo Zainab oo nala joogtay goor dhaweytay waxay doctor carabka ku dhufatay yacni waxyaabaha dadku qaar u aaminsan yihiin san anaguba dareenay marka la leeyahay veriskii baa qofka lagu mudayaa inay dad badan oo aqoon u lahayn ay saaska qaadeen oo yidhaahdeen sideen iskugu tallaalay baaba veriskii oo la baktiyey bay leeyihiin laakiin veriskii baa lagu mudayaaye haddaan halis ku galana arrintaasi maxaad ugu macnay lahayd doctor iyadoo dee dhakhtaradu ay cilmi leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsan tahay. Taa way jirtaa walwalkaa wayna haysataa anagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka xagga taglaalka aanu ku xoganahay waxaan horta dee qofku waa ina horta wacigeliyo laga dhaadhiciya maarata garanayn wax la keenay taglaalkan wuxuu ka dhigay ma garanayo si kalena dib waa probogado dhuka de iska jiri weyaan kolka waxaan anakii haddaan mas-uuliyiintii daktarka nahay oo wasaaradda caafimaadka nahay qofku waxaan ka nacnaa waxaan wax dhibaato adig kuu keenee maaha aniga dareemaka kula jooge ku taglaalaya ku joogo waan istaglaalay anigaa iska caafimaad qabad wax dhibaato oo igu dhacday ma jirto waxaan kala kulmay ma jirto kolkaa de wax adig ku qabsanaye aniga anagoo kula jooga maanta oo ku taglaalaya waa maxay makanaanaad shuaabta waan weydiinaad kolkaa de way noo jawaabisa qofka ku leedahay de haddaad istaglaashayba de anu maxaama ka qabaa de hayaba leedahay markaa qofkii la barayo uno difaaciisiyo waxa maaragtay dhibaato u keenay ma jirto waa lagu xoojinaysaa awooddii qofkan uu lahaa si koortaga d awood u yeesho isaga daafaca baqi ina aabuqan haddaad ka hortegoodo tagraalkii aysan
halis buu ku yahay kolka waasdaayo waxan waa wax maaragtay de lagu mudayo qofka anticor uu de daaficisi yahay kolka wax dhibaato u keenaya ma jirto ee waa daaficiyo lagu xoojinaya ka dhacayna intuu ku heli lahaa iyuu ku daafacaya jirkii buu galaya daafac buu ku helaya kii istaglaalin iyo adiga istaglaalay adigii daafac baad haysataa kaashaan yaad haysataa kaashaanka yaa yuu kaaga yahay covidku kaaga daafacaya kii istaglaalin halis buu yahay markaas saa marga dhaadhicna doctor waxa kale oo jira si aan bulshada kalsooni u siino ugana saarno wararka katolikoteenada dadka qaar resorsosyoga ee dadka kaga walwalsiinayan kaga cabsiinayaan dadkuna iskuwada aqoon maaha talaalada qaar inay dhaceen walow uu wasiirku marka uu walaax ka muujinayo waayo talaalka waa la soo iibiyaa khasaare wixii shicibka lagu talagalay in lagu badbaadiyo in khasaare uu galana dhibteeda ayay leedahay uu ka idhaahdo si cad bulshada war talaalkaasi uu dhacayaa ee hore uga faa'iideysta oo istalaala waan ognahayna de dawooyinkuba in ay taariikho leeyihiin oo haddii dawadii horey loo qaadan waayo ay de waqtigeegii ay iska dhici doonto marka talaalka imika haddii ay noqoto ka gaadiidka lagu wareejinayo haddii ay noqoto ka xarumaha loogu talagalay la dhigay wax talaal dhacay ah oo halkaasi la keeno oo bulshada lagu talaalo may jirtaa mayse dhici kartaa hibaaqay waxaas ma jirto wasiirka caafimaadku waa mas-uulkii ugu sarreeyey annaguna doktoradii la howlgelayaanahay dareertii dhoweyd bishii lixaad iyo rani noogu indhaana wixii mas-uuliin takhtarka walahaaba amba ka howlgelayay amba mas-uuliintii takhtarada kale medicine sheefki wuxuu naga yidhi waxaan maanta anagu u heeganahay aniga iyo takhtarinkiika tareenka joogayda annaga waa wiil walba iga haya masiirka doctor axmed roble wuxuu yihi inikuna tareenkan joogtiin waxaani waa inaan dadka uga faa'iideynaa buu yihi oon ku taglaalaa say ay uga faa'iideystaan waa runtaayo taglaalkani hadduu sii yaalo waqti buu leeyahay waqtigaada haddii lagu celfeli waayo de uu dhacayaa mee haddana imika welwel oo wax dhacay oo anigii gacantaana ku hayaba wixii oon taglaalayo oon markastiiba aan dul jooga anigu anigii mas-uulkii ahay iyo kibkeygii waxay leedahay tiket bay leedahay tiketkaabaan eegnaa dedemil trois ayaa ku qoran dedemil trois imikana maxaa joogna demil vin trois baa ku qoran imikana demil vintmisaan oo dhexayya sanadii oo kale iyo barbahaa demil trois ma dhaweyde kolkavin trois sanadna bahaday kolka wax halkaa ibaaqay ay shicibku ay ka walwalaan inay jirin annagoo ma jeclin wax dhacay inaan u qoorno ummadda aan ka mas-uul lahay wasiirkuna uu ka mas-uul yahay waxaan annagooba aan qaadan karayn inaan shicibkayga siino ma doonayno wasiirkuna si aa u walwalsan yahay inay dadkaa istaglaalaan wax habaysan oo tayale inuu ku taglaalo yuu doonayaa annagii mas-uuliyintii takhtarkiina sidaabaan leenahay wax dhacay dadkan uma quurayno mana jirto wax la helayana ma jirto ibaaqay way tahay iyada oo intii dhacdana dee laga saarayo khadka oo kulliiba dhakhtaradu iyagoo cilmi leeyihiin ay kala habaynayaan laakiin inta aad gacanta ku haysiin waa dawadaasi ugu yaraan sanad iyo badh ay u harsan tahay talaalku way tahay sheekh deyb haddana imaado waa isla su-aasha uun oo dadka dadkeennu kulley waa war ku nool oo dee iyada oo ay muhiim tahay in wararka rasmiga ah ay dhegaystaan hase noqota ee waxaa jirta dee maanta idaacadihii reseau sociaga oo dee idaacada aan gacanta lagueyn oo rasmi ahayn ah waayo imika idaacad waa tafaatir ay leedahay wax la hubaa la sheegaa waxaana hubin lama sheego dee dhaqankeenuna wuxuu odhan jiray beenila layska saaraa waayo waa wax lahuba un sheeg hadafku marka dadka iyaku dawadii ay dadku qaadan lahaayeen ka welwelsiinayo war ayna hubin bulshada u sheegaya kuna lug goynayo dee taasi lugooyo ay keenayso maxaa ay ka qabtaa diinteennu horta hibaaqay waxa weeyaan mar kale qofku markuu muslim yahay waa carabkiisanda inuu kantaroolo dhegihiisa inuu kantaroolo waxaanaad ku hadlay oo dhan waa la qorayaa kelimad kastoo kaa soo baxaysana waa la qorayaa
آخرانه دکل که تک توقف که اقرا کتاب کمالارانه یا مرکو الهی وحود دین تی سن نگو امریا قرآن که دیگه تا الله نبی گونه اینو شگه صلی الله علیه و سلم اینی ورار کله بسده این وحی ور کی کسوع گرده و نقف کل لب بودین نبی علیه الصلاه و السلام حی نیری کف بالمرء کدیبا قف که اینو بینا لن نقطه وحی او فعلا اینو جدبیه او فافیه وحکس اسنا او مقلو مرکا قف که وحی مسها ورار که دو حجر تستار شیگی سمیلا لگ قاتو وحدي سوشيال ميديا للي يهي أما براها بالشدة للي يهي دي وح كستا كبوحة وح كجرا لأن وح لا والله رميسان كرماء إن في عنا يكجر تا وح يلا وان دي عن صحين يجون ويكجران مرك ورر كنوع عن وكلاءها صار شيء كتير دي ميلا لقى هو بسنا كرجرتا هي دي عاف ما تكجرا وزارة دي عاف ما تكجرتا صار شيء كسيد إذا عادي هي تلياش الرسم جاه هي عالم جاه هي لولا جرن هي بجرا هي دي عاف ما تكدون كجرتا marka wax inta soo dhaadde soo maray hadii qofku waa inuu xawayaan oo rumaysto taas iyo meesha way ku jirtaa een hadda marka la soo noqdo bal hibaaq iyo xanuunkan iyo waxyaalaha deeyar hadheegi markii uu xanuunkan adduunka yimid dadka doktorka noo la joogaan diwaana maqliina wixii adduunku laba arimood ba laga hortagay adduunku arinta koobaad deeyar kala fogaanshaha iyo in maxaan ku raadade la iskala xidxido iya kala durugi arintii koobaad baa u yar muhiimsanidna arinta labaadna iyaduna adduunka waxaan uun kaga hortagay waxay ahayd nadaafada iyadina lagu dadaalo marka labada arimood waxaad arki u yar muhiimsanayd ee xanuunkan adduunka laga horimid diinta islaamka halka kaga jirtay een maanta de teknolojiya jirta horumar baa jira cilmi baaris baa jirta jaamacada adduunka wax lagu diraasayaa jira imkaniyad baa jira laakiin kun iyo 400 sano ka hor adduunku halkuu taagnaa de technology ma jirin een maxaan ku yiraahdaa computer ma jirin science ma jirin waqtigaas aad qiyaasi kareysa sida adduunku una wax horumar oo deemadi wala arkay una jirin ayaa xanuunada waaweyn ee noocan markay dhacaan nabigeenu wuxuu inuu la tiriyay alayhi salatu wallahi wasalamu in aan la is dhaxgalin wuxuu inuu yiraahdaa haduu dhaco xanuun weyn oo sidoo kale aafi haday dhacdo qofkii magaalada joogowna ha ka bixin qofkii kale ee ka maqanowna ha soo galin bal xeerka waa arki kartaa inuu nabigu dajiyay alayhi salaatu wa sallam oo kan magaalada ku dhacay muxuu leeyahay nabigu ha uga bixin waxa laga baqayaa inuu xanuunkii uu gudbiyo kan kale muxuu nabigu leeyahay ha soo galin magaaladii inuu qaado waana arinta u muhiimsan xataa maanta adduunka markii hore tashiinaha la sheegay lagu aamanyay inuu markiiba xidhay maxaan ku raaday magaaladii uu xanuunka ka dhacay uuna garin marka waxaan maanta waa adduunku technology ka dib uu gaaray kun iyo 400 sano ka hor ayuu nabiga kaleey salaatu alayhi wasalaam uu noo sii sheegay marka waxa qiyaasi kartaa ayaa nabiga maxamed u sheegay ilaa computer ma haysan science ma haysan jaamacad adduun laga soo baxay ma jirin taa waxa inta waxa ilaahay baa u sheegay marka wixii uu nabiga kun iyo 400 sano ka hor inoo sheegay siduu u xaqiiqoobay oo cilmiga science de u sugay hadalka nabiga kaleey salaam inoo la leeyahay maanta technology in leeyahay hadalka nabiga maxamed waa dhab oo waa xaq umbaa nabigu wuxuu qabriga ka sheegay dhab u yahay wuxuu qiyaamaha ka sheegay dhab u yahay qiyaaha naarta wuxuu ka sheegay dhab u tahay jannada wuxuu ka sheegay dhab u tahay yani aakhara warkiisuna sun warkana adduunka uu xaqiiqoobay misuna nabiga kaleey salaatu wa sallam warkiisu xaq u yahay taas waa takoobad talabaadna in nadaafadan nadaafada farxalka wad ogaysay ugu dadaalayeen iyo maxaa ku nadaafada aad loogu dadaalayay een qofka muslimki ah maalinka shan jeer buu isista oo waajib ku ah hadii uu de kaba badiyana intaas oo jir wax lagaa inuu qofki deen nadaafadiisu waa dhaqabada ee nadaafada islaamku halkuu ka gaaray yaani islaamku wuxuu waajib ka dhigay oo qofka muslimka haaraan hadda ku ah afartan maalmood wax ka badan inay cidiyahana ku yaalin wuxuu nabigu saa u leeyahay waa maxay de waxba qofku hoos gali karaya timahan kalkilada ka soo baxaya timahan cawrada ka soo baxaya afartan maalmood qofka inay jirkiisa ku yiraahdo nabigu xaraam ku dhigay sallallahu alayhi wasallam maxaa sidaa loo leeyahay yaani waa nadaafada nabigu calayhi salaatu wasallam halka ummadda ka gaadhsiiyey waxaa kale ood ogtahay gabadhii kolkii dacaada yeelata nabigu diinta waxay ku waajibaysay inay wixii ka maydhato haddii maxaan ku raahdaa uu galmood yimaada waa in la maydho xataa wax kale iska dayan qofku markuu dhinto ay naftu ka baxdo waad ogtahay islaamku wuxuu waajib ku yahay qofka la maydho yaani isagoo la maydhin oo nadiif ahayn oo daahir ahayn inay qabriga la geliyo waa xaraan marka waxaa arkaysaa islaamku qofkii nadaafadiisa isagoo nool lagu ilaaliyey isagoo mayd ahana islaamku marka waxaa arkaysaa inuu ilaaliyey marka waxaad moodaa in marka ay tahay bal mar kalena waan ku celin
هي أذهن عافمات وحي إنه شيء جيان هي دخاتير توحي إنه شيء جيان إن محن كير هذا اللقاطوف إن هو تبلسيد هذه مهمة تاعي وحكى له بالددوين هن لو ده جيا العلماء الإسلام كنا أي شيء جيان ده علماء مكيهين علماء أزهر هديهين علماء الاتحاد العالم الإسلامي لذا هديهين هذا علماء الإسلام كون وحول الشيء جيان إن قفكو هدو حنون كانوا كردعوا إلهي نجا إلى ليه إن أنت وكرد عين إلهي كقد مر هدو حنون كرد عقفك إن دخاتيرتنا دا أشيغان علماء دو حي الشيغان إن حاران تهي إن وقفك سي حنون كددك أقريو قفك حنون كبا لغاية لدنا أنت محاكم عنين ددك أقريسو علماء دو حاران بيليين وحاك العلماء دو حاران دي دينهان حارانو أها إن قفك حنون كاللغاية لي وبلشوين تا إسكرنا حيا عدي ساجد حتى إنا تمادو سيدو دو غوري إلهي دي عبادة إلهي لو يمد لكن مرادد حنون كي لغا هلي سي أدن دادتي كلا أغارسين علمود حكولا إنا غوري غاقة كتو كتويان إلا مساجد التمادة ما إن حتى أوبات كاقي عروب تدقف إنا أقريا ما مارك علمود حي إن أمريان إن عدو حنون كي قفك لغا هرد دي هاي إذا دا خطرت وحي كتا لنا يان إنه قفك الرعب وميهم وميلهن عام كي الله يسوع إيمان يمسجد وحاسين ونا إيمانن أنت حنون كانوا كبك سن هيو وحاكل واجب كه علماء سيشيعيان إنه قفك الله حير لده هيدها عافمات كه وبد حنون كانوا أجداب ميهم أها إن كون الرق مقفك بلد سامر كلا شيء إن هيدها عافمات كه حيشيعيان يجن وإن لقاته لو الرق ما ويتاي إن هذا نص النقطة إن هذا نص النقطة إن كوسر een kulli waxad ku soo jirtay een koosana raahday muddo ayad ku soo jirtay een wacyi gelinta een gaar ahaan xanuunkan oo cusba bal xaafada todoba al xaafada saddexaad oo aad ka socoto een waxaan arkayna talaalkooda dadku ay walaac ka muujinayeen caqabado maxay nigaaga imiday in hadaatiin gudiyadii wacyi gelinta oo qaabilsana waxaan iga yimidaa anagu horta markii hore ee wasaaradda caafimaadka ay noo soo in arintan ay noo soo bandhigtay waxa la keenay bas waxa istalaalay laba asasoomay oo anagu aanu leenahay way diideen dumarkii kale kartay waxay ahayd bishii tobnaad kadib wacyigelin ayaa markaa anaga inteedii aanu ahayn waan istalaalay ayaan wacyigelin la dhex galay inaanu anaga istalaalay oo TV-ga naga daawateen oo maanta qof naga dhinteen aanu jirin qof wax qabaan aanu jirin oo iska wada fiicanahay oo ay tahay in hordhac maanta xanuunku qofka uu helo inaanu maxay dhahay hortag uu yahay oo safmara uu ku marayo wax dhiba anuu keenin oo waxan bulshada iyo basaska laga waramay idin ka dhaadhacday iyo wax xumaana oo maanta dawladdeenu ino soo diyaarisay oo ku baxay kharash badan oo loo soo maray hawl adag talaalkan oo ciyaar ku imanin oo wadanada kale lacag la isku talaalo maakiin maanta inaga bilaash ay wasaaradeena inoo keentay inaynu ka faa'iideysano marka laba bilood ku dhawaad ayaan wacyigelin la dhex soconay yaa inaan qofkii aad xumaanta day waxan u fahmay hawl kale u fahmay inaynu ka dhaannu ka dhaa u fahmay inaanu aan ka dhaadhicinay inuu yahay waxan wax inaga iyo bulshadeenaba inoo dana marka in wacyigelintii in badan baan naga aqbashay intii kale markaanu talaalkii aanu basaskii dhex keenay ay arkeen inay dadkii kuyuba loo galayba intii waxa qaldan ka fahansaneydna way noo timiday way tahay marka imika si fiican baa la iskula fahmay hawshu si fiican bay u socotaa way tahay in gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay in doktor in maxaad bulshada aad fariin u diri lahayd iyada oo talaalkiina dee weli socdo oo dadkiina dee weli talaalka loogu yeedhayo xanuunkiina mar kale laga cabsi qabo oo haddana mar kale wasaaradda caafimaadku ay xanuunkaasi bulshada uga digeyso oo dee walaac ay ka muujinayso inuu ilaahay naga haye sidii loogu hortegi lahaa walaahi waa qaybaa runtaa walwal baa nagu dhammaantaynaba haddaan wasaaradda caafimaadka nahay wasiirka ugu horreeya horta dr axmed roble walwalbuu ka qabaa waa ka taglaalkii markastiiba imiku soo wada u keenay taglaalka lu keenay sputnikii fasarkii waxay o dhan imiku waa disful waa la wada keenay marka waxa loo keenay waxa waa hubkii aan kaga hortegi lahay maarata caabuqan dhibaatada wadanka ninkeen waa wadan yar alxamdulilah waan maamuli karnaa
الحمد لله دكتور وانا السنة دكتور وانا السنة وحين تراك وانا السنة كل كأنه قوة أنك وزير كيو ده وزير ده عفوا كده ناي وحنا وأنك أول والنواهية إنه دتكنا أين فهمان أين فهمان وحنا ويا رينو أي قرطان كل كا أي قرطان التقلال كان عن القرب جونا وزير كنا وكل عليا مركزتي ولا عدا نوقها الله أنا كينا نقول يا ري ودنتا ومدينة أنا كم مجعلين قف إنه ما أنت نجبحه وأول البنوية هتان وسيرد عفوات كان يوزير كيني دكتور أحمد وكل البنوية تا ولكو كقوا أنا كنا واقفنا كل كوا حن أنا وتجرين يا هتان ما أنت عن وساء دكتور كي عن هاي أنبا تقلار كان كل حجرو وضبة كعمام كل حجرو واحد كوي وشين جيري تقلار كوينة قادتين سيد أبد بادتين ولالهين هويدين أبهين يعني كل علينيا وانا قرب جوغنا وانا وضعنا وزيرك عفمات كانوا كأت كي أفكيسا مانتا إنو قفنا ربح مطونين وحين وان هاي السنة مانتا كور تقلهين هبكي ان كور تقلين واتقلالكم وحان قلدي ماسك وانا قادنو وانان ماركتي أكلت دوغنان تاكو متر انان ماركتي كعمها داقنو انان ماركتي أدايا هندسو دا أدكو كهندس محايي داي حصل كا وحاول إنه والله شيء قوي الجو عليا الميم كوي إن محاه اللي باقي والتقلال تقلال كان برشدو إنه كأنت بوي فانتي سنة كارك ما كنت عجرا وي فانتي الحمد لله إنه كبشن سنة كنا قدام هذا كوبية لبعض كوني كوبية لاتنكا وحاي استقلالي سقالي سقاشن كون يشم بقولي أفرت وضواتك الحمد لله كل كأنت وكفر سنة سنة كنا وحنا كير جينينا إنه أنت إنكسي بدن يوان بقول كيو بقول كينو كل كا هادان رجيني نو رجيني رجيني دولي وجرتا وزير كونو كتلة جرا ونو كون يسمي هاي انو قاري دونو بقول كيو بقول كل كا وحان لين هاي هو يويني آبوي ولالوي وحان لين هاي تقلال كا انيهيقن هاي قلا استقلالا واحد باعتانو واحد كولو لقبتين انكن ويدي ديار باني هاي هادان تيلي كادلو هادان قرب جوغن وكا تلالي سينا دكتوري قرب جوغن واحد كستيوانو امنا وحان هادان حمد يارتو كوكي صوفر يسوتو بارسمول قادو هدا علو علو ليداي وحا قادو وانو معنينا كي جاسري كي بارس اسبرين ما قادن كربا صوب قادني كي وان حنون كي وحنانا اسبرين بقول جرام سكير قادو شراب بدن عب ير نصو وحن دباتو كو كين مجرتو تانا وينو كو قاتين وينو كو فرحين انت نو يمادو وحا يلاهين دكتور علي يوسفو وحا نو شاكتي وانا رقني تلادان نسيسين وان قادني كل بين بين نو كينا ما انتو حنو يمدي مكا صدق أم بشمبان ما توم مرتان لواتم بوكانيا تانا وحن وان وفرحت بينوت أنا كهدان وسرد عفنات كناي وأنا كم هتصناي إن تانا وحن أم بليننا وزير كعفنات كدكتور أحمد وحوج ساري أنا كنا نقرب جوجنا همين الدرب والسلام عليكم ورحمة الله أدون ما صنعت دكتور علي ويتاي إن شيخ ديب فرين تلون درس برشدة نباقي قدام بيساي وحويان بالهرتا بلايو الله ما يردو ولا إلهي ولا جمعان كلا علمتنا يوم النبي قلنا بدي عليه السلام حقنا الشيء قفك كركو أركتو بلا يملك الدعيسو أما مصيبة ملك الدعيسو إلهي ولا جمعان كلا إن النبي وحور عليه السلام ترى توقف لبات أي هيستو أما بلا يكون دعاه وحليل هذا لوجود عيسى إلهي يوم إجني بتجيل بلا يداس لوجمان جيس جيسو ويعني لما يراد واحد محوك الدنيا هي بالك بلا معنية حتى دي قفك بلا يساوي رئيسته إلهي بما قدر يقفك وحلق يا بعينه عرف كيسه سحوس وجيده بكم حن كوا ذا بالحنون كان يان لقول جس جس يان لا يري سنن بالإلهي أن كم جن قلوا تاسوا ميت أرنت الله بعد يدار ربع بنشارة بالشدة إن لو ذاك قفك وحنون كانوا كبر دعو إن وينو دور أرمود أجادو أرنت كوا بعد هرت وينو إلهي بريو إنه حنون كان إلهي كقاضو أرنتا لباد نحنون كان حنون هذا ممكن بديها قف كده وحويين إنه كل عيوان إنه سوار كده يدون كبا وحكت جاي وأكر وين إنه سوار كن أرنتا صدحنا وينه قف كده هذا وحن إنه وياه يدم بداف وله وجود بداف يوم إن أقدام من سينا بالهباقي حنون كان وينك أركينا وحنون دكتور رضا إيه هذا يا دودي سيله يوم إن حنون كلا جرا إن الدكتور دودي سهينن واحد دوه دونك دويين أنا جرين هينين وحنونا ذا قلبك كودعة مرك حنونا ذا قلبك كودعة هدي كبرك تهاي هدي يوم حنكر هذا حسد كأي تهاي هدي عجبك أي تهاي
حنونك قلبي وخدع الدكتور كا أنتوا لي دوا الدكتور كيوم هيا حنونا ذا قلبي وخدع يج وحلو جدا وين كرا ودين قرآن وبعد وين كرا حديث وبعد وين كرا مساجد وبعد وين كرا وح وين اللي سكود وين كرا نواشن تا وقتي فأنا إن شاء الله بشدو حان كرا دار مايا إن شاء الله أسباب تنظاهر كنا أنقاضنا والدكتور ذا وحين ليه هنا أنقذنا هيا ذا عفيمتك وحين ليه أن لنا نمادنا تن دين تنا أن كدرنا أو بالقلب جينا عن سفينه أن حسد ككسفينه أن عجب جيد إسلاقات قات كيس عجب قلنا أن كسفينه أو حسد كأن كسفينه أو حويا قلب طاهر إلهي أن جل وعلا أن له رستاجنا إلهي أن كل كل إنك قلب جينا أو طاهر جاي هدي لكن تأيد عويدهم وقفك حنون هذا قلب جي نفط كدع أو يريستو هدي وح الوجود وين ونار تجهنم وح الوجود وين وقبرك marka xilata bal insha Allah xanuunada qalbiga na ayeenana in loobin kan doktorku waa muhiim in daahir kan dadka wadan laga hadlayo adduunka dhana ka wala hadlayo bal xanuunadan kale ee qalbiga iyo nafta ku dhacay diinta uu u daweysan wax ka hadliba uuna badnayna kan ayeenana halmaamin islaam ku baraarugsanana intaas insha Allah ku daldar mila ma in aad baad mahadsan tahay sheekh dayb in siyaad waa tahay gabagabadii in koos xaashi maxaad bulshada aad farriin u diri lahayd bulshada waxaan farriin diraya ween waragne markaa imigay dadkii inay si fiican ay u qaateen talooyinkii een waxan inta kale aan istalaalina een waxan ku wacyi gelinaya inay waanada ay wasaaradda caafimaadku ay noo soo keentay iyo hawsha ay noo gashay inaynu inagana sida waajibkeena inaynu uga soo baxno oo inu talaalka qaadano insha Allah bismillaahir kariim way tahay adii adii aad u mahadsan tahay een aad baad mahadsan tihiin waatahay daawadayaal waxa intaasii inoogu idil barnaamijkeeni xogogaal oo cadaadkiisani aan ku soo qaadanay ee koortaga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 gaar ahaanna ee wax walba koortag buliyay oo qadar isduu taagnay ee talaalka oo ah halka kaliya ee loo hayo in xanuunka lagu hortago iyo sidoo kale baaritaanada oo in kala badsado iyo fuujignaanta oo aan la ilaawin in mar walba in aad baan ugu mahadcelinayaa mar jarafta barnaamijkeena caawa Dr. Ali Yusuf Hussein oo ah masuulka xarunta caafimaad ee Ibrahim Balala isla mar ahaantaana kamid ah masuuliyiinta hawlwadeenada ee talaalka kana hawlgala ee dhaqtarka minateerka ee waaxda talaalka sidoo kale aan mahadceliyo Sheikh Dayb Siyad Ibrahim oo kamid ah culimada dalkeena aad baan uga mahadcelinayaa sida ay waqtiga uga noo siiyeen waxa kale oo aan u mahadcelinay in koos Haashi Usmaan oo ka socota xaafada saddexaad iyadoo sidoo kale aan u mahadcelinayo Zainab Yasin Jaamac oo ina barnaamijka naga qayb qaadatay dhamaantood aad baan uga mahadcelinayaa waxa kale oo aan mahadcelinay farsameeqaanada codadka iyo sawirada sida tooskaas uu keen gudbinayay anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.